والله عن كرسي مقدسه ابي الله هين والله خونان اي حسود با لو غديبه والله ادنا لهين مركي لا ديري ادنا لهين مركي علي الك دهر عيدنك كان حبد نغ سوت انا لايني كارام با دوبنيدن كلغن ابغال واي دي شيغينا رونته كارام با دوبنيدن سمان رالنا واحد كيس ان ان لايو انا 12 كيلومتر الى الله بخيو بين بدنا ما انا لا بخي كره وانا لبخين واي لان ديرها وياه وان لبخي كرين بانو اهين قال ماح انك قال ماح هالي قال ماح وانا قال دلوكت بابورت كاودا ودا اي سو دول مرتو حسن شيقو وحاس سميسي قبيالا لا سميس مركا نين مدولودا وليبتي نين ابقالا مركا كدغتي دوقا مقالدا قبيالات با سميسي كيو مقام با حكولي غاري انو عسا كوي ما دوني سيدا سيدا عسكري غوشو ما ديه كرو سيدا هنا ما غير عبد السلام سو عفمات قوا يا اكو يا هدو كدا هدا عسكر ugu meesha kontraat kale u galaya kontraat kale ayuu galaya qol kale oo heshiis la galaya hadoo rabo Ethiopia heshiis la galaya qoladoo rabo heshiis la galaya askariga waa in la xukuma oo checkpoint ay markuu joogo maanta 8 saac shaqeeyo in la bedelo waaye mid cusub meeshii yimaada war waxaas waa dawladnimo maaha dawladnimo maaha askarta bahaloodi oo nooca sameeyneysa laga qabto waa lacag hadii la qaato askari uu corruption barto أسأل توجد أكون بيريا أسأل أمان دره أكون بيريا بسم الله الرحمن الرحيم ولي وحن كل حشرة أمانك مقدسه وحن كهلا يا مانتا عقبها برشلة هايستا خرحة يدي بطلة وح أقدر أن شق بنتي هذا على أبتة إكوهيان وابورتي الدوينها أو بي ألكا قارس عكس وبحة مركو مرايو محو أهل تربون ama marayo isku iska hawlwadaag inuu meeshaas ka laabto waayo meesha rabo ma geey karo dadka uu sido rarka uu sido kala wareeg wax leeyahay sameeyeen check point kasta markii gaarigu yimaado ma gudbi karo mid kala dhinaca kala taagan dadkii lugu yuleeyay markaa meeqa baabuur raaciyaan dadkii waxa mootooyinka badiyay oo waxa weeye marka check point ka timaado waxa lagu leeyahay mooto hadda taa gudub ama mooto taa maya dhaweeyaha hadda tahayna gudub dawayu waa wax ay sameysteen oo tagaasi ay lacag ka qaataan ninkii baabuurka lahaa ee ka shaqeynaya bakaare ay rabay airport inuu aado ama lambar 4 yimaado ma qodo karo gaarigiisii kumana tagi kara meesha checkpoint ugu oo inuu lacag ka qaadaan lacagahaas corruption ka oo dadka baabashay ciidamada checkpointyada ayaa sameynaya mid kale ka daran baa waxay tahay hadii checkpoint la dhigayo sideed saac sargaalka ka shaqeeya checkpointiga inuu sii joogo ba ma hanba qaar baana 10 sano 5 sano shaqeynaya 5 sano farmaajo qaar aan ka tagin meesha oo shaqeynaya baabuur bay ka gateen ayagii ba adinkii oo maqan baa xugu leeyahay gaariga noocaas ku imaan doonay sida sida askari ugu soo ma dhihi karo waa sida hinaya ma qaar Cabdi Islaam soo caafimaad qaba yaa og dhibaatada ka jirta meesha checkpointyada waa checkpointyada هل لقى بدلو أسكرتي هرو شوكتي هنا لقي عيدا عصب ودوين كو حل لقى قبتو هل لوفض شعبك مركا مركا لا هلا يعني قلات بي كان هوري مانا يري عند عد عد أسكر بدلا أو شر ملكتي من حتى أو مرة غنتا سيداس دات كا ذي واي بابور بو وطا ميل بو سعودا حمر بو وضا بابور وحب بابورتي شعب كلها ولا لقي والراحة nin haaskiisa ilmiisa qaadi kare meel ku nabatay kara inuu bashaashka xun ka qaato waxa kalifa waxaas weey waa nimanka checkpointyada checkpointyada talaha laga qabto oo waxa weey haduu ku daahde askar ugu meesha kontraat kale u galaya kontraat kale ayuu galaya qol kale heshiis la galaya haduu rabo Ethiopia heshiis la galaya qoladoo rabo heshiis la galaya askariga waa in la xukuma oo checkpointiga markuu joogo maanta 8 saac shaqeeyo in la bedelo waaye mid cusub meeshii yimaada maxaa sargaalka meeshan hal sano soo baar uga gada kara lacag corruption oo ka qaaday dadka maxaa lacag looga qaadaya shacabka lacagta laga qaadayo xasuur dawladda u dhacay inuu maxay tahay war waxaas waa dawladnimo maaha dawladnimo maaha askarta bahaloodi oo nooca sameeyneysa laga qabto waa lacag hadii la qaato askari uu corruption barto asaga tuugada ku biiraya asaga amaan darada ku biiraya sawey lacag la qaadayo oo ku dhacay qasna dawladeed dambi waay kaaga darane waxa la ii sheegay
baabuurta waaweyn oo socota oo loo ogolaaday hamiinkii inay galaan xamar oo soo qaada kontoonarada iyo rarka dekedda yaalo bulshadu u baahan tahay oo bakaar in la keena la rabo dhibka haystaa ka daran hal wadaa loo furay wadaa taleex bay isugu tagaan markaas meeshaas ay ku faylayaan markay isu yimaadaan lacag baa laga rabaa beer baabuur gaari aan lacag bixino ma tegi karo bal weydiiyo oo lacagtaasu qasanta dowladda ma ku dhacdaa ma u dhacdaa askarigan meesha taagan mushaarkiisii canshuurtiisii waa laga qaaday gaarigan saasi haddana loo cadaabaya war ibni aadan maahan meesha wax ka jira ibni aadamnimo maa wax ka jira islaamnimo bal u kaadi soomaalinimo u kaadi dhibaatada haysata baabuurta muqdisho joogta macquul maahan baabuurtii waxay la oran jiray baabuur caasi la oran jiray oo la oran jiray coaster oo shaqayn jiray qadka waa ka bixi rabaan dadkii la qaadayay isbaaray ka soco waayeen bahasha waxa guduudan oo iyaduna dhibaatada iyo ammaan darada ka shaqale ninkii baabuurka ugu quruxda badan magaalada lahaa inuu mooto raacay ku kalifto dhibaatada aad wax laga qabto loo baahan yahay oo laga rabo guddoomiyaha cusub iyo dowladda cusub isbeddelka cusub inay wax ka bedelaan maamulka muqdisho iyo ammaankeeda sida looga bedelayo dadka cadaabta in laga qaado in la xoreeyo baabuurta muxuu ahaa ee koosarada oo u socota dadka inay qaadaan ama caasiyaasha oo dad weynaha qaadi jiray oo mootooyinkan xukunka ah oo meesha ka saareen haddeer iyo qolada checkpointigu ay meesha ka saareen in ay shaqeeyaan oy baabuurtii BL-kaaga shaqeyso baabuurkan dhaweeyaha la yidhahdo ruuxiisa taksigu waa caleemi kelmaddan taksi hadday af shiineys ku hadlasi hadday ruush ku hadlasaba taksi bay wada qorataa dhalada taksi in looga dhajiye wey dhaweeyihiisa ma aqaan nin yaqaana lama arke inuu wax dhaweeye inuu qarax dhaweeye inuu muxuu ahaye nabad dhaweeye midna lama ogee waa in taksi dhalada looga dhajiye asagana waa calaama taksi ku qoranta sida inoo ahaysata taksi waa international language way waa la wadaley saas laga dhigo asagana kuwaanna gacan bir ah lagu qabto waxba cidday biilaan iyo cid sabiilin ba waxaan xunka wada lugaa xun lahaa mootooyinka ha la xareeyo checkpointyadana shaqaha laga qabto ciidanka hore horta deganaaye baabuurta ka gataye boqolkii heshiis galaye horo meesha deganaanay in media laha laga raraa meesha hal la geeyo askari 8 saac ka shaqeeyay checkpoint inuu 9 saac ka shaqeeyay maaha saacadda 9aad inuu sii joogo maaha dadkan aniga waa la yaabana waxaan la yaabanahay waxaan la yaabanahay anaga ciidankanaga waxa ku dhacay waxaan la yaabanahay aan soo noqono oo aan ciidan noqono waxa madaxnimada ku dhacay waxaan la yaabanahay war 30 jir ciidan looma dhiibo 30 jir xoog baa laga rabaa taliye ciidan lagama dhigo 70 jir 80 jir hoolmay oo kaartada dhigaya la rabaa sida waxa ka jira adduunka oo kale maanaaga adduunka ka baxsan ilmaha yararka hurda oo nafta jecel oo hurda lagama dhigo magaciis biliiskii soo kiciya odayaashii biliiska ahay ee dhammaaday xagla baruurta ay soo kiciya ha shaqeeyeen oo muxuu ahay kulliga wada abukaataha ahaa ilmaha yararka adriiska loo gelsiyo meesha dhooban oo aan corruptionka isbaaradu waa kala weyn tahay mushaarka u qaato waa maxay nin askari ah oo la yiri checkpoint joog oo halkan ilaali ee qaadaya lacag aan sharci ahayn ka qaadaya bulshada iyo taliyaha ogol saas in la yeelo oo madaxda u ah waa isku mid waxba isma dhaamaan war muqdisho canshuur baa laga qaadaa ka daaya isbaarada 200 oo checkpoint hataa 200 oo checkpoint hataa isbaar gaarigii socda hadii lacag laga qaado ama dhaweeta maya amaad mooto taha maya lacag dhiib hee haysaa lacagtu ma haysataa kaar dowladeed ya warqad dowladeed ma haysataa maya oo warqad dowladeed oo jooyay oo gaarigan wadeen yaa shacab hadii dowladda kaliya la ogol yahay shacab yaa dowladda xukumaysa hadii shacabkii la cadaabo shacabka hadii la cadaabo maxaa dowladda xukumaysa ka daaya waxaas magaalada dadka ciidamada ammaan darada boqolkii konton checkpointyada ka ah wax ay qabtaanna male waxay ilaaliyaanna male dadka unbay cadaabaan gudbiyaa loo yaqaanaa bulshadu u taqaanaa maxaa gudbiyaabaan yeesaalay baawarka qaraxa sidoo gudbiyaa telefoon weli gudbiyaa ka wareega gaarigaas taliyihii meeshaan halka sana jooga asaa dhahaya waxa laga qabto
haddana waxaa wax laga qaban ammaan gacan kuma qaban kartid amister yuusuf waxaan kaloo baaq u dirayaa nimanka ku diriray cadaale iyo degmada cadaale iyo soonaheeda dagaalka ka dhacay oo labada beelooda oo walaalhaya iyaguna walaalaha ah ilaah baan ku dhaarsayay maxay isku dilayaan maanta abgaal labadan beelooda meesha isku dilaya maxamed muuse iyo mid kale miyaa ma aqaan maxay isku dilayaan maanta waa goor ceel looga dhacaa buu yidhi ninkii war inta ilaahay ka yaabtaan oo caqliga isticmaashaan oo si degdega dagaalkaas ha looga heshin oo ha la dhammeeyo oo cudurkeeda ha la dhameeyo waa maqlaya odayaal yaacaya iyo magaciisii iyo waan arkay 10 wiil baa dhimatay 30 baa dhimatay baa la leeyahay dhibaatada xaggee ku dhinteen ha dhinteene kugu dhimaya kaa dhimay wey war ha la joojiya dagaalka aan macnaha lahayn oo sokeeye oo ehelka dhexdiisa ka socda joojiya wiil cabdiraxmaan loo baxshayey goof halkaa goof kuma yaallo dhulaa lagu dira maxaa lagu dirirayaa dhul bay kale leeyihiin ma dhul bay kale leeyihiin nuudgood iyo cadaale nimanka wada degan dhul may kale leeyihin qoladeed dhulka laga qaadaya oo laga kaxaynaya oo la geynaya meel kale war dhulka ilaahay baa leh weligiina waad ku nooleydeene joojiya dagaalka oo ka baxa dagaalka oo isceebsada haddii laynka dambeeyo qolo kale dagaalka idan gelinayso qaybtiina la rabana diida dee maqasta baa laynku leeyahay inaad dhaga joojiyada adeega karin inaan beeluhu dagaalaan maahane hadday sidaa tahay iska joojiya dagaalka abgaalow madaxda qarankaa tihiin imaankii waddankaa tihiin dhaqankii hawiyaa tihiin madaxnimadu waxaan maqlay waxaan arkay nin wadaada oo gargaduudan waxaa la yidhi laba hadal midka soo horeeya waa hunguri bay ku mahmaahaan dadaan mahmaahdaa mahmaah istu bira waay hungurigu daciif waaye in lasoo hormariyana waa ceeb laba hadal midka soo horeeya waa inuu maslaxad iyo wanaag kale iyo xishood iyo xushmad ahaadaa hungurina kan ugu dambeeya inuu noqdo waa ceeb waxaa ah in hunguri lasoo hormariyo waxaan arkayay nin odaya oo yuusuf badaale eedaynaya oo gargaduudan oo oranaya berigaan gobolka ugu tago baqaylo ahaay haddaad gobolka ugu tagtay muxuu ku siiyaa ma lacag baad u dhiibatay soo kuma dhaweyno xaafiis qabo kuma siino biyo kuma geyno dowladnimo kuguma qaabili oo inaad tagtaba inaad u tagtaba mu ogolaan oo inaad u timaado ku qaabilo oo ku xushmeeyo ma ogolaan jawaanka aad waato lacagta aad ku qaadi rabta maxay tahay corruption iyo waxa aad barateen waxaasoo kale laaluush iyo qashin iyo corrupted wax aad barateen adinkeena dhaqankii nu xumeeyey muxuu ahaa dowladnimadana la haray wey inuu inta qof ugu tago xaafiis boono hadday shaqayso inuu inta boono u qoro oo yidhaha meel heblaayo raashin ka qaado ha laga siiya ninkaa odaga maahan in adiga lacag jaabka lagu gasho ma aha xaraan wey wax corruption kusoo wada koo waa nin obay daaho anigaan idlali karaa odagaa war waxaasoo kale waxaa in raadiya ka sheegtaan oo facebook lan kaga duubo adinkay ceebin ku tahay baqayl waaye muxuu baqayl ku yahay aniga ma arkin madaalo weligay umana tegin ninka aan difaacayo uma tegin laakiin dowladnimada aan difaacaya ninka maa waxaan difaacaya xasan sheekh ma arag weligay u tegin lacag isii ma odhan xili ii dhiibna ma odhan manaanaan is arag waxaan umalaynayaa mar galmudug la dhisayaan isu soo dhawaanaan salaan aan isugu nimin yaa waxaan difaacaya waa dowladnimada wey war waxa aad barateen oo corruption kaah oo jeebka lacag hal iigalsa ah iska daaya mudulodu abgaalo iska daaya lacag nina la sii maayo ninna lacag la sii maayo ha maxaa lacag loo siinayaa qofna lacag lama siinayo mama kursigan duqa magaalada muqdisho war malaanaas maqalno war xasan sheekh madaxweyne waaye 210 codow helay wallaahi aan kursiga muqdisho abgaal lahayn wallaahi koonaan iyo xishood baa loogu dhiibay wallaahi aadnaan lahayn markii la diray aadnaan lahayn markii cali ilka dheere ciidanka keenay xabadda nagu socotay annagana laynayay kaaraan baad dhoobnaydeen kulligiin abgaal waa idiin sheegaynaa runtee kaaraan baad dhoobnaydeen soo maahan raallina waxaad ka haysay inaan laayo annaga 15 kilomitr oo ilaala bixiyo been badana ma annagana la bixin karaa waana la bixin waayey laan dheeraha wiyaah oo aan la bixin karin baanu ahayn dabadaan isla galnay waa iska dhicinay etoobiyaankii
markii yuunisom la garaacayso xilligii caydiid iyo magaciisii oo yuunisom la garaacaysay ya raalli baad ka ahaydeen shacbiyad iyo siyaasiyiin abgaalaa raalli ka ahayd annaga inaan laayo diyaaradana lagu garaaco magaalay miyaa kala harta laakiin qaar badan oo mudulloodaha diidanaayo annaga nala jiray ma magaalaa kala harta war waxaad ku dhaqmaysaan magaalo maxaa ku dhaqmaysaan xasan shiiqow waxaad samaysay qabyaaladaad samaysay markaad nin mudullooda u dhiibtay nin abgaala markaad ka dhigtay duqa magaalada qabyaalad baad samaysay haddaan kuu sheegayaa qabyaalad baad samaysay inaad nin habargeyda ka dhigto inaad nin murusadaa ka dhigto inaad nin gaal jecla ka dhigto inaad nin baad cadaa ka dhigto oo gugundhabaa saasay ahayd galmaax annaka galmaax ahaale galmaax waxaan u aqaanaa dhaluugta baabuurta kaawada wadaa ay soo dulmarto waxaa la qaadan karana maahan haddaa saa farq qalinka ninka leyaado xasan sheikh iyo shaatigiisa ka laalaadaan sidii yeydii kolma ku tihin warmanaga xilmi ma noo dhiibay iyadoo qabyaalad laydinkugu dhiibo idinka laydin eexdaa haddana nuucaa ku dhaqmaysaan war xishooda oo dowladnimada ka leexda wallaahi billaahi tallaahi waa beeneeyan in aad saaka madax yahay xasan abshir allah yarraxmo baa waxa uu oran jiray damariinu kuma xaari karaan magaaladaas waad yeeli jirteen ciidanka muxuudiin darbuna ku dhaaranayo bajiyaad beri yaan ku samayn karnaa asfiyaatan technica hadduu ciidan leeyay maxuu u samayn waayo berigaas war waxaa beenta oo aad meesha lafa fadhidaan inta iska dhaaftaan xishooda waryaada oo kale xishooda oo kursiga ma hayo nin hartiyu abgaal waa hartiya intile nin hartiyu ma hayo madaxweynaha isku qaaraanaad tihiin adinkii xasan sheekh markii abgaal la aado waad ka hari wadaan farqaha ku dhegantii soo maaha isaguna eex buu sameeyey oo eex buu kugu dhiibo kursiga waana u haysanaa waana ku haysanaa intaasaan ku soo koobaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijkan sheerta ilaygtaala la dhaco waad mahadsantihin